شيخ عثمان محمد اسماعيل عثمان فقه او كميدا علمدا واوين ee gobolka Togdheer oo maanta wareysi gaar ah siiyay telefishinka Saab ayaa ka hadlay xanuunka saf mareenka ee COVID-19 waxaana bulshada uu soo jeediyay in laga digtoonaado xanuunkaasi isla markaana ay dadku raacaan tilmaamoyinka uu soo jeediyay dhakhaatiirtu waxa mooda waqtiyadan maalmahan dambe inuu soo laba kaleeyay xanuunki koronaha inagu aan ummada balbalo iyo marka waxa weeye argagax gelinaynin misna waxad mooda inay jirto moogonaan badan marka ugu horeyn waxaan tilmaami lahaa haday tahay xukuumadda haday tahay bahda marka caafimaadka iyo haday tahay bulshada inta kaleba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati mid kastaaba waa mid wax loo dirtay wixii loo dirtayna waa mid marka la su'aalayo oo la weydiinayo ee dhamaanteen mid kastaaba ha qaato xilka ka saaran arinta iyada ah oo ah mas'uuliyad inoo wada taala arinta iyada inaynu qaadanaa waa muhiim waxaan runtii tilmaami lahaa bahda caafimaadku ummada mas'uuliyad ba ka saaran taasi oo ah cidii cudurku haleelo sida ugu haboon ee loogu adeego qof barka xanuunku ku dhacay inay ugu adeegaan cidii waxa weeye u geeriyootana inay kale yihiin siyaasad qayaxan oo masalan lagu diyaarinayo qofka dhintay oo isagana karaamadiisa iyo waxa weeyaan sharaftiisa oo mudnaa la siinayo bulshada inta kalena lagaga badbaadinayo waxaan kalaan tilmaami lahaa walaalayaalow innagu waxaynu nahay dad muslimiin ah oo ilaahay qadarkiisa yaqiinsan wixii ilaahay inoo qoray inaanay ina seegayn waxaanu inoo qorina inaanay inagu dhacayn sidaasi oo ay tahay taa macnaheedu ma aha inaan diinta islaamku ina faraynin asbaabta inaynu qaadanno ee waxa waajib inagu ah inaynu asbaabta qaadanno oo ku dadaalo sidii nafteenna aynu u badbaadin lahayn bulshada inta kalena aynu u badbaadin lahayn oo talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirtu hadday tahay kulamada aan lagama maarmaanka ahayn inaynu yarayno oo aynu iska ilaalino hadday tahay kuwa lagama maarmaanka ah laftooda kala fogaanta intaa waxa weeye la inagu boorinayo inaynu qaadanno hadday tahay hay face mask iyo afka afxirka ama afsaabka inaynu qaadano oo ku dadaalo runtii umuuraha noocaasi oo dhani waa umuuro diinteenu inagu boorinayso dhakhaatiirta iyo wax garadka umuurahan inooga khibrada badanina ay inagu baraarujiyeen marka taa lafteeda aan ku dadaalo aynuna qaadano waxa weeye inaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqono oo aynu toobad keenno oo xumaanta ka baxno oo ilaahayna subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhiganno shay kastaaba isaga ayay gacantiisa ku jiraan ee in ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka si sahlan oo khafiifa inagu dhaafiyo aynu ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhiganno nabiguna sallallahu alayhi wa sallam ilaahay waa ka magan geli jiray xanuunada xun allahumma inna na'uudhu bika min albarasi waljununi waljudham wa min sayyi alasqam nabigu sallallahu alayhi wa sallam waxa ka sugan inuu ilaahay ka magan geli jiray masalan xanuunka baraska la yahdo waalida judaamka jirka googooya iyo xanuunada xun dhamaantoodba marka waxa muhiim ah inaynu ku dadaalo waxa weeye inaynu ilaahay in badan gacmaha hoos dhigano oo waxa weeyaan sida aynu hore u tilmaamnay kulamada aan daruuriga ahayna aynu yareysano xitaa hadday tahay masalan kuwa cibaadaadka laysugu imanayo jamaacadka ayaa waxaa la midka ah dadka nugul ee ama xanuunada joogtada la nool ama waxa weeyaan dadka sidooda kaleba isaga jilicsan waxaynu oran lahayn ruqsa haysataan aa guryihiina ku tukataan oo aydaan naftiina halis ula bariirin qofku hadduu dareen qaato xanuun inuu wuxuun hayo xumad hayso iyo calaamaadka la tilmaamaya xanuunka lagu garan karo wax ka mid ah waqtiyadan duriga badane waxa haboon inuu markaa guriga joogo oo iskarantiimo oo ummada markaa aanu saraynin xitaa duray caadi ah haduu kugu dhaco walaalkaaga muslimka ha argagax gelinin reer burco imanka waxay u leeyihiin dhaqan ahaan markay arkaan qof hindhisaya oo ama suuqa dhexdiisa ku hindhisay waxaa laga yaabaa intay ka kala baydhaan inay yidhaahdaan faafi faafi iyagoo uga jeeda war markaa maxanuunkii baad faafinaysaa marka runtii waxaan oran lahaa war intii dadka kale ka argagixi lahaa ay soo oran lahaayeen kani ma waxbu faafinaya dee gurigaaga iska joog ummadda kale ha argagax gelinin wararka had iyo jeer kutirikuteenka ah had iyo jeer wararka in laga qaato meelaha lagu kalsoon yahay dadkeennu had iyo jeer markay wax dhacaan waxa weeyaan kutirikuteenka iska bata qof kastaaba waxbuu sheegaya waxbaa sidana ummaddiiba markaa balbalo iyo markaa argagax aan jirin lagu abuurayaa ta noocaasiyana aan ka digtoonaano ilaahay subxaanahu watacaala xaq ahayna waafajiyo dhib dhammaantiina hayna hareer mariyo waa cabdirasaaq koronto telefishinka caalamiga ee saab magaalada burco